السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن أول حسن أخيار تشرف طبضاني ميل كستوى نقطع من الصح كسود وهذا برامشكي حورا وحليا وكليات كضع وطن تلفيش كقرن كجمهورية سمع لله برامش كني تضبط بموضوع أيام وقصو قادنا أنا وغورن تيان قصو عشان ودت كامات نيرتا أما قويها كام سياسيين qof aan suulaynaa toddobaadka mowduuca siis la falanqeeya toddobaadkan waxaanu jecelahay in aanu falanqeyno runtii isla markaana baraarujin iyo wacyigelin ay u noqoto guud ahaan shacabka ee kaalinta iyo fursadaha dhalinyarada qoyahanka ah kaga aadan ee furista ururada siyaasadda iyo sidii ay isku abaabuli lahaayeen isla markaana fursadani ee mar la aragta ay 10 sano mar soo marta runtii ay uga faa'iideysan lahaayeen carafaad runtii oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ah oo runtii shahaadadiisa labaad ee mastartana ku qaatay cilmiga dhaqaalaha isla markaasina ka mid ah dhalinyarada ama macallimiinta dugsiyada sare wax ka dhigta sidoo kalena ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa dhinaca arrimaha bulshada ayaan jecelahay barnaamijkani inaan isla falanqeyno carafaad ibraahim marka koowaad ku soo dhawow barnaamijka xuquuq waran بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولالكي علي صحفي ادي اد بدن مهدسنت هي ادي باهدا تي في قرنكا سيدا قروح بدن نو قابشين وخ ويان نو سو وخ ويان نو سو عسنتين عرفات محمود ابراهيم بل واحد بالشده رنتي لو وداكتا او aad halkan runtii ka falanqaysaa fursadaha aad leedahay 2022 haddii soo bandhigtid dhalinyarada aqoonyahanka aad doorkan inay wax ku bedelaan siyaasadda ku bedelaan isku abaabulaan ururro ay markaa iyagu runtii maadaan fursadan sharcigu siiyay siyaasadda leedahay ugu faa'iideysan karaan bismillaahir rahmaanir rahiim waa su'aal aad iyo aad u togan وحيرديسن مهم نوع دمان دليردا اقويهانكا اي جمهوريه سوماليلاند رنتي انتان كجواب سؤاشا وحن كير فايديسن لها هل انان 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 دعايسنو او الهي برينو اباره انو الهي نغ سو جبيو ودنكينا برواقو اي يا بشبش يا برواق انو رجينينا مركو هريسا رحمتي يا روببكي يا وقتيدي لغا فايديسن لها انا وين سو غارين ما شاء الله حتى وي بلامين runtii wax weeyaan wadankeenu waa wadan hodan ku ah marka la eego xagga dimuqraadiyadda waa wadan soddonkii sano ee soo jiray wax badan ay noo qabsoomeen sidaas oo ay tahay hadana wax badan ay run ahaantii inaga dhiman yihiin oo adduunku inta badan markaad eegto adduunka intaa kala simanahay marxaladaha kala duwan ee adduunku u marayo runtii wax weeyaan soddonkaas sano wixii noo qabsoomay way noo qabsoomeen wax badan oo inaga dhimina way jiraan marka tan oo kale fursadan oo kale waxa weeyaan waa fursad qiimo badan waa fursad dahabi ah waa fursad waxa weeyaan oran karo dhalinyarada aqoonyahanka in badan bay rajaynayeen in maanta waxa weeyaan ururada ay furnaadaan oo waxa weeyaan heer number 14 waxa weeyaan oo damaanad qaadayo in ururada iyo saxaabtu ay waxa weeyaan ay furan yihiin say muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin muwaadiniintu inay xuquuqdooda siyaasadeed ay kaga qayb qaataan waa soo dhaweynayaa waana arin in badan ay dhalinyaradu dhigta u taagiyeen aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waa tahay marka fursadaha la leeyahay sidee baad isleedahay dhalinyaradu way isku abaabuli karaan sidoo kale waqtiyadan idii wax weeyaan idii lafdii wax jirta siyaasiyiin hore oo idii dadku wax galka ah iyo siyaasiyiin dadka xilligan la kala jiita marka dhalinyarada laftigoodu sidee bay isbeddel ugu sameyn karaan baas leedahay runtii doorkoodu si maxay ka ciyaari karaan kaalintan banaanaatay thank you runtii dhalinyaradu waa xooga iyo awoodda koowaad ee wadan leh cududa wadan haysto waa dhalinyaradiisa isbeddelkuna iyagu ku jira fursada
أي وحويان أوهايستان أما فرصتة أي ودن كوجا وحويان وحوجو قبان كران وأين كقيب قاتان أصحاب تي أوردا عصب أي مركزي وحويان أما أين أورفرتان أما أوردا عصب أي وحويان لفرتي لفري إن أي كقيب قاتان صوتها أوردا هريوسي شري رجبا تبادا كوهايستا مركزات كان فرصة بيوبهين يميل بلاتفورم كوجا أي كوموشيان هيبدو أي كوسو بندقان ويقف كوه الربا إنه تشلو هدف كيسة يول كيسة سياسة ديت مركا هو إنو هلو إن حالا دا أر أما عد فرصة دا قارسين كرتا ماشا مسير كوغ اللوغو جرايو مركا هو وحويان إن أي وحويان سو قران أسحابت يا أرادا أي كاقيب قاتان تاسا وحويان أي إسبدل كوكيني كران ودن كوغا إن السياسة دا كاقيب قاتان بي إسبدل كوكيني كران ما ها مقاحيها قار كود إن كاكشي كيان سياسة بيجيجكا إن كوسو بندقان لكن وإن سبراتيكالا أو وحوية واقع وافقسن أو حقيقة كلها هانتا وقيب قاتان سياسة ودك كتشرتها إن حاس لها إذا لفتو مركب دنيرت لك أحد الله يهو أقبالها إيه لفتو دكوهر إمان كارا سيقو قد بكرا ما حاس لها ترونتي أقبال بدن با دنيرة دكو حيرا نيجة بدن أو كيما تا سياسيين تواوين إيجا كوري سو إنتا بادن لغاها وغريدا واحدتيهين إسبادل كبريتولي واحدتيهين سياسيين تبريتولي سي كماتا الله دافيو سي ماتا الله دافيو مركا وحوية وحالي إينا إينا تاديقيسن هاي سياسيين تماانتا أي نقضان إيجو وايو ودن كاني حاق بو إيجا كولي إيجو إنا جي بادن باكو كيتسا إنتو شقاين كارو فرصة أو قبان كرو ما قبان كرو نكويني سياسي مركا فرصة تصير لورد آفيو وحال الله يسكت إياه إن مركاسي وحويان إياه لغو شاكو سياسيين تبريتول لكن وحان لايه باقا لطري وحوين والسياسيين تبريتول متيدين سياسيين تماتاتين ودكونو ينو باهين ودكونا أقوانتو ينو باهين هاي تمرتو ينو باهين عقلي ينو باهين إياه ينو الله شاقادنا أدونك قيبه سكرتوان ودكستو أردان يريد صف وعنادان ama wadanka soo dhanyarada awoodiisa ka faa'iideysta waa wadan horumaray marka inaga inagu xidantay albaabka dambeynana xagga hore inay inagu soo dhigno oo xagga dambe aan leenaga eegin rag waa laba waxa la dhiga raga halkaaga dambe lagama eege hortaada inay ku hor socdo ayaa laga eega inuu ku garab socdo ayaa laga eega wasmiti xaqabada kale haysatay dhanyarada inta badan lagu celceliyo waxa kamid ah marka bulshada la taagan yahay waa dhaqaalaha arimo dhaqaalaha hortaa hay لكن تها ما تفرصتها وحويا فرصة كبلانة بجردها أصحابتها هي أرادة سياسة ما تحير نمبر 14 وينوتش دي يمد حوينا هنا مصابيحي شرفت له قرأك شرفه إنك مضيحي مد حوينا شرفه إنك مضيحي فرصة وينسيهي وفرصة دهبية وطبس إنه كدب إيجكا ما تتهي اللي بجبار كد مركا النقطو كسو مريدونتا مركا نقالي مركا اللي إيغيو ورد سياسي أديك كوباين هذا نقطة قف حول كرة قف وحويان دلال بدن قف وحويان لا كان قاضي يا محل هذا وبلاتفورم كذا أديكوا أتصيصو وحوي واحد نقاله كتبوا تشين كلام تشروا هبوقين نقاله كتبوا تشين كلام وراي صعب عليه نظير هذا مركز مركز إذا لفت ضحل إن مثلاً إن فريتانك أو فضاق إن دوحي وحويان وشر إجا يا بني حلقة بتليلي مثلاً إن waxaa jirta in nidaamka doorashada iyo ururada imi kay furayeen iyo ma furnay goor dhow marka arintaad maxaas leedahay aan iyo ku tahay aan runtii ama aqabad maxay ku tahay aqabad waxay ku tahay muwaadin kasto oo Soomaaliland ah oo deneynayay inuu saaxada siyaasadda uu soo galo ka qayb qaato dadku waxay leeyihiin yool nololeed bii leeyihiin dad baa muddo sugayay dheer sidii ay uga qayb qaadan lahayd ama sida ay u furan lahayd asxaab urur siyaasadeed oo isbeddel dhalin kara marka waxa weeyaan caqabad bay ku tahay dadka dhamaan shacabweynaha Soomaaliland caqabad bay ku tahay iyo nidaamka dimuqraatiga ah ee nuka hadlayno caqabad bay ku tahay xeerna ba fuudin baa jideynaya runtii waxa weeyaan iyaga laftirkooda caqabad bay ku noqonaysaa kuwe ururada mucaaradka ay si mucaaradka mucaaradka caqabada ku noqonaysa maxay caqabada ay ku noqonaysa waxa weeye taageero badan bay ku waayeen soo taa dadkan waxa u baahan isbeddel bay u baahan xilliga ururada marka la furo dadku way kala gurguuraan dad baa ka soo guuraya urur kale tagayaan
تتبا أجور ييجي لفتر كوكا أو فرصته حتى تتك أي هايستان تتك هو أسد وهنتوي أسد كان هايستو هدي تتك هو عم بابا الله جيابا تتك هديك كل شوكة إني قبتي إمتان مركا هو فرصته أي لومين يعني ييجي لفتر كوكا وحلا جيابا بقشة ويرى وحوي يعني إنه ويرى بقى يابا نو مالنا ياي وحوي يو واحد بدنو ككلا تعذنا يا مشي لكن ديك السبا مر والبمحا ديك لسكك قادة مر والبمحا قف ديك لوشوا وحوي ريفرشمن سوهلو مر كأورود السياسي وريفرشمن وحوي إن أنت عصبي أو وحوي أن صحتك كمغنا إن السوكر دت كتشرين إن لوايو مر كقار واحد كلا دت وحوي المدة كتشري أيه أورود مر كلفر اللوايا مر كريفرشمن بين لوبه هاي يبان لي هاي مر كأوحلي هكبو قنعي أورود وحوي كلسوني موتيا waxaa laga yaabaa dadkan hadii la joogay dadka wacanay inay diimaadaan laftirkeeda fursadana dadka oo dhan baa hibeenayay wax weyn qodobka inay wax weeyaan ay isku raaceen ay leeyihiin wu free midiidana oo inta badan u xidhaadeen wu free laakiin hadii nimid madu baa ku jiray oo wax weeyaan marka iyaga madmadu galinayaan leedahay macaarad kuma madmadu way galinayaan markay ku leeyihiin muddada doorashada markay gaadho waqtigeeda October. ها تل لحظة بلود إمي كوي تاجنتي لح بلود كهر هن نمبر فوري وحشيء يا وضمان قادة أولي يا هاي الرضو وحوي وحي سيفري لح بلود كهر مركان ليس نسقوا وليس قوى العسل مركان واحد ليه ده هاي دور الشادي الرضو هلا قالوا هلا قال معارض محافظ بهلود يا الجروبو مركان مركان تن معارض كودي كدو ده يعني هذا دور الشادي هلا جسوه رئيسيو مو واحد ليه ده هاي دتك taageer yeesha leftiga indii abayd ka yaad way kartaa ha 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 taageerada leftirkooga way karaano dadku inta badan wax weeyaan wacyiga iyo infermanka iyo kobtaad ku sugantay xaaladda isku bedelaysa inaad la jaanqaadto horta qurux badan isbedelaa jira wax weeyaan koonka aad ku nooshahay marba dhaqdhaqaaq ka jira dhaqdhaqaaq dadka shacabka jamhuuriyadda rabitaanka shacabka ma tele rabitaanka shacabka in la tixgeliyo oo ah dad inay danaynayaan 90% haddii wii dadka wax ku oranayaan wax weeyaan arinka furitaanka ururada waqti haadarkan way ku haboontay waa waqtiga loo baahnaa marka waxaan leeyahay war diyaar garoobe oo wax weeyaan isbitaalka iyo arimaha qaarkood nasiibkiina qaada baan leeyahay ha thank you ee marka yeegtay tan aad ino dhalinyarta qoyanka laftigooga marka eegtid ma la oran karaa dhalinyarada ugu badnayd ee isbedelka xagga dawladda lafteeda madaxweynaha magacaabay waqtigiisa waana ku adeed dabcan wax badan bay isbedel badan oo xagga wasaaradaha ama dawladda guud ahaanba muujiyay kaalintoodi ma muuqataa wasleeda dadka la magacaabay horta wax weeyaan runtii anaga horey u sheegnay oo dalku marnaba kama maarbo dhalinyaradiisa لكن حد جي لو قلت لك علي ومدحوينه يا حكومتيس وحبا ضم بيك قبطي لأن يربى ضم هل دوره إمك حكومتك وش راجر ودائر وبضا ومن مرة ينوت المام كرنا لكن عدد جي لو قلت لك علي ولمي كارين أيان لي يعني قطها لكن وش راجر هذا واتها يعني مركن كهلا نوع نظام كان ده حس الرضا سياسته ee dalftiisa soo lama oran karo wax xoogaysanaya nidaamka dimuqraadiyada isdhexgalka bulshada ee qabyaaladda ma lagu yareyn karaa kula taa adiga xaqqa furida ururada dadka markay urur furtaanay afkar isku leeyimaadaan taasi waa ruuxi waana mid muuqata hay waa tii shacabku danaynaya hay waxa weeyaan saddex xisbi ayaa in dawri hay marka wax cusub in la arko oo umato is dhaqasho qabyaaladda laga guuro waxa weeyaan xisbiyadan imi waxaad arkaysaa media waxaad ku arkaysaa in reer isku gu jawaabay waa wax dimuqraadiyadeena iyo dastuurkeena iyo qaranimadeena ku ah gun
وينو نقرين مركا وحل الربا إن مقصد دات يوكرة دوان إن أي حزبية دا كبهوبان أو رير نمضا لغا سار إن لو وشان بدا يرير ولا لغا رير كاسا حزبية غالا وحوين عيب بيكو تاي قرنك مركا وحل رجينية ورورادا حطا إن شاء الله صوب حيطونا إن أي بدلي دونان أسحابته حدد جرته وحوية نظامية دا قار ودسان إني بدلي دونان إن شاء الله تاسر جينية aan waxyaabaha kale isleedahay runtii waayo marka urur la furto adiga laftaada doowadka dhiyaad dhaqaalaha shahaadada labaad ee dhaqaalaha haddii diyaarisay ama aad qaadatay ururadan furitaanka ku dhalinyarada midoobay iyo xafiisadan kareysanayo dhaqdhaqaaqan jira xagga dhaqaalaha sidee uga qayb qaadan kartaa uga qayb qaadan karaa waslaha dhaca dalka oo kale runtii dhaqaaluhu waa u dhaxadka koowaad ee uu qaran uu ku talaabsaday weey dhaqaalo dadkeenuna inta badan dhaqaalaha wax badan kama fahsana dhaqaaliyahanadu adduunka iyo wax weeyaan waa dhaqaalo hadii wadanka uu dhaqaale yeesho waxa uu ka maarmayaa dhammaan waxyaabihii wax weeyaan deeqihii inta badan waxyaabihii lagu caawinayo buu ka maarmayaa imika maalin dhaweyd waxaynu xasuusanaa miciishadu cirkahaas ay isku shareertay shidaalku cirkaasu isagoo shidaalku sabab u yahay weli uu yahay shidaalku weli halkiisii buu taagan yahay waxa weeyaan adduunka de labada wadan ee imika eastern europeaniska bariga europe ku dagaalamaya inta badan sababta iyo ukraine ayaa waxa weeyaan sababta ay qayb laga saaraya ha qaybte qayb la xal ka qaatay in shidaalku qaaliyoobo runtiina de inagu wadan ahaan wadamada qaar kood marka la eegto inagu waxaan nahay dad aan ku fikirin in wax la soo baxnaa inagu waxaanu leenahay hadii wadanku uu yeesho wax oo wax weey production wax soo saar soo saar hadii uu yeesho wax weeyaan waxaanu kaga maarmaynaa dhaqaale badan ba aynu wax weeyaan inoo oori lahaa runtii waxaanan isleeyahay wax weeyaan in cashir laga barto barnaamijka imika sixir bararka oo kaliyo oo inagu wadankeena wax gashano oo wax kala soo baxno si aynu wax weeyaan uga maaranno maxaa la dhahdaa exportka aynu wax soo dejisanayno importka aynu wax soo dejisanayno inagu xataa waxa weeyaan wadankeena aynu inagu export samayn karnaa haduu ilaahay naftiinoo daayo barnaamijkana wuxuu ka qayb qaadan karaa isdhexgalka markasta oo asxaab iyo barnaamijyo isdhexgal u yimaado waxbaa yaro furfurmo oo lacagaa yaro furfurmo ummadda incomekoodi waxbaa yaro gaadhgaara marka waxaan odhan lahaa un anigu runtii imika wadankeenu wuxuu la soo degaa inta badan shidaalka xagga shidaalka markaan ka eegno finish goodiska waxa loo yaqaano alaabta wax weeya shidaal bisil ayaynu la soo degnaayo kaasaa sababay inu qaaliyooba haddaynu heli lahayn shidaal qayriin haddii wadanka warshado safeeya iyo aynu haysanahay shidaalka qayriin boqolkiiba toddobaatan uu ka jaban yahay shidaalka bisil marka waxa weeyaan in wadanka siyaasadu laysku hirtama maaha waa in wadanka loo fikra dadka dhaqaalahooga laga fikra oo waxa weeyaan dadka horumarkiisa laga fikra oo dad aqoonyahana oo waxa weeyaan oo dhaqaaliyahana ay wadanka usoo baxaan ayaa muhiima arrinkana waxa weeyaan isbeddel buu keeni karaayo dhaqaaliyahana badan iyo aqoonyahan badan marka ay soo baxaan wax weyn istaraatiijiyad dheer oo lonter tan dhaqdhaqaaq lafteeda soo dee maaha dhaqaalaha lafteeda wax kuma taran ilaahad way ka taraysaa waayo dhaqaalaha waxay wax uga taraysaa dee waxa weeyaan waqtigan dadkaa la kala dee dadkaa la kala booda waxa weeyaan hudheeladii baa la wada degayaa ergooyin baa soconaya hawlaa soconaya dee financial baa soconaya lacag baa soconaysa gaari baa la karisanaya waxa dad qof le mi iyo magaalada lacag la keydinayay ayaa gaari ayaa dad la soo saaray ayaa la soo saaray oo gaari sa markaasi waa hagaagayaan runtii markan eegno fursadaha dhinaca dhalinyarada isbeddelka wax la bedeli karo oo habka runtii wax loo bedeli karaa runtii waa hababtay badan marka inagu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka maxaad isleedahay oo ku sii siqana inu barnaamijka soo xidhno dhinaca isbedelka aragtida bulshada maxay ku isbedel noocee ku samayn karaan dhalinyarta waxbaratay ili wax weyaan aqoontii baa loo baahan yahay in wax bedesho soo maha haddaad kow iyo laba haddaad tilmaantid maxaad isleedahay dhalinyarada waxbaratay ama aqoonyahanku doorkan
ururada iyo siyaasada aynu ka sheekeynayno isbeddel noocyo ku samayn karaa oo wixii hore ka duwan? Qodobka koowaad waxa weeye horta dhalinyarada bulshada qayb ka yihin xoogaa la weeye, qayb lixaadlay ka qaadanayaan inay wax weeyaan isbeddel bulshada ku sameeyaan. Qodobka labaad waxa weeye waa dad waxbartay. Qabyaaladii aad bay dhalinyarada iminka waqti xaadirkan jooga ay aada ula dagaalam. Waxaa tusaale ku ah cabdikariin axmed mooge iyo barka jaab axmed waxaa soo saaray waa dhalinyaro. Waa dhalinyaro waxbaratay oo aqoonyahan. Markaan dhalinyaro leenahay haweenkii iyo dumarkiina waa ku jiraan. Kama maqla. Waxa weeyaan waxaan dareensannahay waaweynkay ku hartay baasho. Qabyaaladu waaweynkay ku hartay. Iyaga ku hirdamaya. Laakiin anagu haddaanu nahay dhalinyaradii ama hantidii uu qaranku lahaa. ama aqoonyahankii wadanka dadka waxa wadanka waxu bartay dadka wadanka waxu bartay aanu nahay wax weyn anagu arinka wax weyn bari hore ayaanu halka iska dhignay waxa nagu weyn qaranka bulshadeeda ayaa nagu weyn marka waxaan qabaa dhalinyarada aqoonyahankii wax bartay inay wax weeyaan qabyaaladda ka madax bannaan yihiin taasina wax weyn u tari doonto oo in meel walba iminka meelaha qaar bari iyo galbeed la isuma tallaabo sida xaqiiqda inta aaminsanahay marka waxa weeyaan in dhalinyaradu iyagu way wareegaan waxa weeyaan meel xuduud no border nin dhalinyarada meel xidhi kara wax soo dina ma leh ma laha dee marka wax border oo xidhaya ma jira marka ninkii dhalinyaradii masraxii siyaasadda ama ee lagu jilayay markaas arrimaha siyaasiga lagu goynayay markuu imaado waxa weeyaan qaranka wax weyn buu taraya waa taxay ugu dambeyn maxaad jeceshahay halkan inaad fariin hadday noqoto xukuumadda amba siyaasiyiinta guud ahaan asxaabta iyo dadka aqoonyahanka dhalinyarada iyaga laftoodu doonaya inay siyaasadda soo galaan ee ururada ka soo galaan maxaad is leedahay fariin halka uga dir? Bismillaahi raxmaani raxiim ugu horreyn qarankeena madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan fariin baan u diraya. Maxaad u diraysaa? Waxaan leeyahay qaranku maanta meel wacan buu maraya, meel wanaagsan buu maraya. Furista ururada halkoodi inay haadaan oon wax noqoshaa aan meesha ayna ka iman. Laba waxa weeyaan in wax weeyaan dulqaad badan qaranku waayo xukuumaddu waxa weeyaan waa mas-uulkii dhanaayo wadanka xukumay in aad dulqaad badan ay u samayso waxa weeyaan dadkeega iyo dalkeedaba ay u ogaato ilaaliso ayaan leeyahay. Alxamdulilah dhalinyarada aqoonyahanka waxa weeyaan iyagana mid baan leeyahay ee raba saaxadda siyaasadda inay soo galaan. Aqoonyahan waajibaa dalka kaa saaran maaha muqaaxida iyo baraha bulshada inaad la dhex taagnaata aqoontaada. Waa fursad dahabiya oo 10 sanaba mar soo marta ururada iyo asxaabta ururada siyaasiga ah ee hadda furan inaad ka qayb qaadataan oo rag adiga waxa weeyaan dib kuu dhigaya oo kule siyaasiga baritoolaa tahay inuu kugu matalo waxa weeyaan siyaasadii waxa weeyaan adiga waxa weeyaan meesha ka saari kara marka waa inaad ka qayb qaadataa siyaasadda waxa weeyaan golaha lagu jaraya aad timaada. Bulshada guud ahaan waxaan leeyahay war qaranimada iyo wadaniyadda iyo waxa weeyaan maxaa la dhahdaa qaranimadeeda iyo wadajirka aynu ilaashanno. Kutarkuteenta iyo beenta miidiyaha iyo meelaha qaarkood ka socda dhegtayaan loo raaricinin. Qaranka hagardaamay ku tahay 30 sano aynu jirno wadan political stability uu ka jiro nabad xasilooni ay ka jirto ayaynu nahay. Runtii nabadda aynu ku seexanay iyo inaan iska carcasheyn baan leeyahay. Waxa qaranka ku ah dhib dhinacayna ka wada istaagnaba waa daawadayaal barnaamijkii xugu horan inta ayaanu kusoo gabagabaynaynay toddobaadka waxaanu ku falanqaynaynay ahmiyadda iyo fursadaha runtii muhiimka ah ee dhalinyarada aqoonyahanka ee wadanka wax u bartay ugu jirta furista ururada siyaasadda iyo sidii ay isku abaabuli lahaayeen guud ahaan si dhalinyaradu ay u soo galaan saaxadda siyaasadda. Barnaamijkani waxa aan kusoo casunay oo runtii nala falanqaynayay Carafad Maxamuud Ibraahim oo runtii kamid aqoonyahanada dhalinyarada islamarkaana kamid aqoonyahanada runta dhinaca dhaqaalaha
شهادتي لبعض ماستر تناكو قاطي حل جنا أم علن تكسيد السرعة وحكر لقاء السيد وقلا أرمها برشيدة وحكر قرا ونرد دقائق أرمها برشيدة هذه أدبد أعرف هذا وما حسنت وقت قاسي قال البرامج قاسي حكورا نمتي أدن أدن لفنا قيس ده فضي يدك أحد إيه أحد أيها دوما سنتي وقت قال البرامج قاسي حكورا أداون السن دينا أرنتي سو القاعدة ده وحوي سكرير أرنتي ده البدن بحيي إيو بحدا كلا إفرصة ما يقعنا ده إيو أنا علي محمد علي سعفي وإنت كنت كنا إنتي نبرامش كانوا كلا ديبسكو ويمن طهنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.